قعلي waxaan leenahay bulad ku nool lahayd beentu waa ka xaraam bulad ka ku nool lahayd beentu waa ka xaraam beentu waa ka xaraam beentu waa ka xaraam inta aad ina jeer runtaan shaqnaad anagu hadii aan markii hore xarir digal xarir digal maanta walaal ga jirtay walaal ga jirtay sirraga sirraga yara walaal dewal wada joognaa kulli walaal soo mandaran amba dimashon walaal baad tiray amba la saacanada calag Soomaali la ka tagi walaal ka saka babnay walaal baan horow maray niyadeedu waa meel ni shacab haysto madaxweyne haysto dad taagir sana isto meel saa u tiirsan oo nuuxna garab taagan yahay oo dadka nuuxtaani Allah taani ilaahay baa ku noor ilaahay amriga ku dheere ki soo weeyay ciidanka qaranka jamhuuriyad Soomaaliya ilaa tijirno meel noqaan ilaa tijirno noqaan abuu markale waxa aan Soomaalano smuujiya adi adbu islaamina ku ma tigis Allah la halka joogtaan ku raaxays anaga jiida jagna smuujiyana laba tijirno ka adag bir raaxishon laad ka xarqood ka xarqo nanu ku dhalan walaalkaa حق بضيالة